السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 10 من 10 كل حي تبناد إن شاء الله يال إيه رسول الوذا وحنا وجه لين كارنت اللي بليتيجا 10 كورا قاضنا بحوها إن لونج تيرم اللي بليتيجا أو نن كارنت اللي يراده واسكمد ومركز سنة كبعد اللي بحني دين تتن مركز وحلا بحنيا إن مدة سنة جودي هي كارنت تيجا دين تعب بحني استو حلا يقنا كارنت اللي بليتي سنة جودي تلاقى ربو application is the company is to pay with the coming year marka sanad ka soo socda in shirkadu bixiso deymaha laga rabo weeye inta badan waxa leen lagu list gareeya note payable iyo waxa la yiraahdo account payable waxa jira wax muhiim ah in aad in badan aragto laga yaabo liquidity haddii qasho maxay tahay liquidity waxa weeye waa shirkadu awood ay u leedahay inay bixiso sanadka gudihiisa deymaha laga rabo waa intaas weeye ability to pay obligation is expected to be due with the next year next year kwa sanadkan hada marku dhamaado de waa laga qaadaya shirkadii soo deymaha laga qaadayo awooda ay u leedahay that means cash shirkadu waa inay haysato waa inay haysato cash sadarteed baa loogu kala qaadaya assetka een wax la yiraahdo een current asset iyo waxa weeye assetki aan current ahayn iyo wax loogu kala qaadaya sababtoo ah deymihiina waa noocaas mid waqti fog laga rabo iyo mid waqti dhow laga rabo marka awoodeeda waa in la eego aad ku bixin karayso shirkadii hadda tahay een deymaha yararka ah ee lagu leeyahay sanad gudihiisa laga rabo haddaad bixin karin hadhow waxa lagu maamaynayo waxaana laga maamayn marka shirkadu mar walba waxa ay haysatay waa inuu yahay wax cashka mar walba dee u sii dhawaanayo cash karayn karayso laakiin haddii kale way adkaanaysaa in wax la maahiyo een sumcadeeduna way dhimanaysaa iyaduna marka dambe khad ka baxdaa waa laga yaabaa current liability marka waa maxay tusaale waa bar shirkan waa qayb weeye current liability waa note payable account payable marka labadan wixii ka dhaxay mar walba soo sheegnay in midna written yahay agreement midna oral yahay current majorities of long term debt deymaha si karantiga laakiin long term debt hadii la yiraahdo in waqti fog laga wado erayga current majorities ka fiirsanaysa ee waxa kale oo kamid ah current and other current liabilities deymaha kale ee iyaguna noocay duu u jeedi doonaa ha yeelanay laakiin karantiga sanad gudihiisa la iska rabo waxa kale oo kamid ah tax payable-ka een cashuurti sanadkan la inagu lahaa aanan bixinin waxa kale oo kamid ah accrued ee weli la ino soo doonay dawladda ino soo doonay laakiin time ku gaaray waxa kale oo kamid ah in current liability waxa kamid ah accrued compensation is payable ba kamid ah marka taa intaas sameysid hoos dadka xariiqi and then total current liability ayaad oranaysaa intaas marka tirada total current liability ga saas ayaad ku heshay current liability ama deyntii sanadka gudihiisa laga rabay ee waqtiga dhow ahayd totalkeeda sidaas ayaad ku heshay marka dhamaantood waxaan dee wal isku geyn doonaa assetkan hadda la kala qaad qaaday iyo equity ga iyo waxaan leeyahay liability ga saddexdooduba dee hadhow hal tusaale wada gelayaan marka maadaama hal shirkada laga shaqeynayo shirkadana saddexda qaybood ba iskaan la gelinayo snapshot la saarayo marka hal meel bay wada geli doonaan hadii la yiraahdo insha Allah intaan dee bal عشرة كل حاجة كل منه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.